ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi hoggaaminaya ayaa gaaray magaalada Jowhar caasimadda Hirshabeelle oo muddo bil ah ay biyo godoomiyeen. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa timid iyadoo muddo bil ah magaalada Jowhar ay saddex jiho ay biyo uga hareeraysan yihiin, isla markaana maciishada nolosha ee magaaladaasi ay sare u kacday. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha, amniga, gargaarka caafimaadka, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo xubno ka tirsan labadiisa gole ayaa ra-iisul wasaare Roble ku soo dhaweeyay magaalada, waxaana ay kormeer ku tageen goobaha uu ku fatahay wabiga Shabeelle oo mara deegaanada maamulka Hirshabeelle. Ujeedka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u tagay Jowhar ayaa ah si uu u kurgolo saameynta ay fatahadaha wabigu ku yeesheen magaalada iyo sidii loogu gurmin lahaa. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in safarkan uu qeyb ka yahay safaro la qorsheynayo ee mas-uuliyiinta ay ku tagaan Jowhar. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu dhawaan ku yidhiyay dowladda federaalka Soomaaliya inay iska nitreyso dhibaatada ka dhalatay fatahaadda wabiga Shabeelle, isla markaana ay hakisay dhaqaale wadamo ka mid ah caalamka ay ugu deeqeen wax ka qabashada fatahaadaha. Kumanaan qoys ayaa ku barakacay fatahaadan ka dhalatay wabiga Shabeelle horaantii bishii aynu ka soo gudubnay, iyadoo sidoo kale fatahaadun ay baabisay kumanaan hektar oo dalagyo kala duwan ah oo ku abuurnaa deegaano ka tirsan Hirshabeelle.